war saxaafadeed ayaa laga soo saaray shirka qaran ee doorasho nabdoon ee dalka lagu wado inay ka dhacdo bilowga sanadka cusub ee 2020-ka. Warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu xusay in dhammaan saxaafadda xorta ay tahay midda koowaad ee bulshada Soomaaliyeed u soo tabiso xogta saxan oo dhammaystiran. Waxaana sidaas oo kale lagu soo hadal qaaday doorka ururada bulshada rayidka ay ku leeyihiin doorashada. Inaan u istaagno xaqiijinta bay'ad nabdoon oo ay ku shaqayso warbaahin madax bannaan oo kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed u soo gudbiso xogo laysku hallayn karo saxan oo dhammaystiran, iyadoo aysan suxufiyiintu ku jirin wax cabsi ah, faragelin aan lagu haynin, ama aan handadaad loo geysanaynin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaan u istaagno kor u qaadista xurriyatul qowlka iyo xaqa helista macluumaadka la xiriira doorashooyinka, iyo iyadoo wax kasta oo xadidaad ah ee loo geysanayo xurriyatul qowlka ay tahay in la waafajiyo shuruucda caalamiga ah. Warbaahinta ama saxaafaddu waa in ay si xor ah ugu naalootaa helitaanka xogaha ama ilowareedka la xiriira doorashooyinka, oo iyadoonan wax caqabada aysan soo wajahaynin sidii ay u faafin lahaayeen xogaha la xiriira doorashooyinka. Waxaan xaqiiqsannahay in saxaafaddu ay tahay ifyaha usheegaha, baraha, iyo maxfalka lagu doodo oo ay dadku ku doodaan uguna qayb galaan doorashooyinka, ayna leedahay door sharci ah oo waafaqsan geedi socodka doorashooyinka. Waxaan ambaareynaynaa oo aan diidaynaa nooc kasta oo loo dhigo hadallada nacaybka leh iyo kicinta rabshadaha ama colaad abuurista, iyo nooc kasta oo lagu faafinayo xogo qaldan oo si loo bunbuuniyo ama khalad looga sheego doorashooyinka, iyadoo taas ay dhici karto in ay dareen ka dhex abuurto bulshada. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan jilayaasha siyaasadeed, murashaxiinta, inay ka fogaadaan isticmaalka ama soo bandhigidda fariin kasta oo ayuu qaarkood ku isticmaalaya warbaahinta bulshada iyo u isticmaalitaanka dacaayadda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo halkan lagu soo koobi karin ayaa laga soo saaray shirka qaran ee doorashada nabdoon oo ka dhacaysa magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoona mudduxuleedka madaxweynaha Soomaaliya uu ku eg yahay 8 Febraayo 2020-ka. Ayaa waxaa la filayaa in gabi ahaanba dalka ay ka bilaabato doorasho ay ka qayb galayaan dhammaan musharixiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxweynaha dalka. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.